guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa sir rasmi ah loogu doortay yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon doorashada loolanka shirgudoonka oo muddooyinkii u denbay bulshadu u dhega taagaysa shaksiga ku guulaysan doona ayaa wejiyo dhowro yeelatay waxaa kursiga loolanadagiih u dhexeeyey cali xaamud jibriil gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada somalilan iyo xildhibaana yaasiin xaaji maxamuud xier faratoon labadan musharax oo ka soo kala jeeda gobollada awdal iyo sool ayaa xildhibaanada golaha wakiilada somalilan kala taageersanaayeen balse xalay ayaa uu iscasli guddoomiye cali xamud jibriil waxaana baldelay xildhibaan maxamed khadar oo uu istaagay musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan murashax guddoomiye maxamed khatar ayaa helay shan iyo soddon xildhibaan halka uu helay lix iyo afartan xildhibaan yaasiin xaji maxamuud xier farotoon oo cod gacantaaga loogu sameeyey labada musharax sidaasna uu guddoomiye ku noqday yaasiin xaaji maxamuud xier faratoon waa kuma guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ee maanta loo cumaamaday shirgudoonka golaha wakiilada yaasiin xaaji maxamuud xier faratoon waxaa uu dhashay kun sagaalboqoltoddobyo afartankii waxbarashada hoose kunsaaaboqotodobiyokonkii dugsiga sare kunsagaalboqolafar iyo lixdankii ilaa kunsagaal boqol sagaal iyolixdankii heer jaamacadeed digree social sins jaamacaddii la foole kun sagaal boqol sagaal iyo lixdankii ilaa kun sagaal boqol afar iyo toddobaatankii bost graduate high education manchester kun sagaal boqol toddobaatan iyo siddeeddii ilaa kun sagaal boqol toddobaatan iyo sagaalkii master degree kun sagaal boqol toddobaatan iyo sagaalkii ilaa kun sagaal boqol siddeetenkii shaqooyinka uu ka soo shaqeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan yaasiin xaaji maxamud xifroton waxaa ka mid a macalin dugsi kunsagaal boqol afariyo lixdankii ilaa kunsagaal boqol toddoba-iyo lixdankii bare kuliyadeed waxbarashada kun sagaal boqol afar iyo toddobaatankii ilaa kun sagaal boqol toddobiyo toddobaatankii waxa uu kasoo shaqeeyey madaxa qaybta horumarinta reermiiga ee wasaaradaha dowladda hoose waayihii siyaasadeed guddoomiyaha gobolka sool kun sagaal boqolkob iyosagaashankii ilaa kun sagaal boqolsaddex iyo sagaashankii kana qayb qaatay shirkii nabadaynta iyo isku soo dhowayntii beelaha deegaanada gobolada bari ee somalilan waxaanu sida oo kale uu ka qayb galay shidkii sheekh sidoo kale xilalka wasiirnimo ee uu soo qabtay waxaa ka mid a wasiirka caafimaadka kun sagaal boqol saddex iyo sagaashankii ilaa kun sagaal boqollix iyo sagaashankii xildhibaan ka tirsan golaha <muchas> wakiilada somalilan kun sagaal boqol toddobaiyo sagaashankii <muchas> ilaa laba kun iyo saddexdii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dibadejinta laba kun iyo saddex ilaa laba kuniyo shan howlwadeennada hay-ada ol ashifitud laba kuniyo shan ilaa laba kuniyo sideed wasiirka arimaha gudaha laba kuniyo lix iyo toban ilaa laba kuniyo todobiya toban wasiirka wasaaradda waxbarashada laba kuniyo toddobayo toban ilaa laba kuniyo sideed iyo toban wasiirka arimaha dibadda